كسو دو شركه فريد اكسبريس شركه فريد اكسبريس وحاي كشقيسا اديق لوجيستيكا كاسو اكل غوبينتا علابها سحر فديسر فريد اكسبريس وحاي كوسو كرديس ابلكيشن كاسو كوسه لدونا ان اد كهشو دمان اديقدينا علاب كل غوبين حدبا سي اد اسكا ديوان غليسو كلا سو دك اب ستوركا اما بلاي ستوركا اما سي توسو وحاي اسكا ديوان غلين كرتا ويب سايت كينا اديقو كو قوريا freedexpress.com si aad isku diiwaan geliso waxa tagi doonta register markii uu ku soo baxo foomka is diiwaan gelinta company name waxaad ku qori doonta magaca shirkada person of contact waxaad ku qori doonta qofka laga la xiriiray shirkada kadib waxaad qori doonta numberka ama taleefanka laga la xiriirayo ganacsiga kadib waxaad gelin doonta emailka uu leeyahay ganacsiga si ay ugu soo dhacaan fariimaha kadib halkaan waxaad ku qori doonta adreeska ama ciwaanka ama ay ku taalo goobtaada ganacsiga halkan waxaad gelin doontaa shati nambarka uu leeyahay ganacsigaaga halkan waxaad gelin doontaa reference nambarka uu leeyahay shatiga ganacsigaaga halkan waxaad gelin doontaa copy scan shatiga ganacsiga halkan waxaad gelin doontaa loogada ganacsiga kadib waxaad dhigi doontaa next waxa ku soo bixi doona step-ka labaad oo ah bank information waxaad ku buuxinaysaa hadii aad leedahay bankiga aad ku leedahay koontada account number-ka iyo wixii la mid ah kadib waxaad leedahay next halkan waxaad gelin doontaa shipping information-ka oo ah magaalada ay ku taalo goobtaada ganacsi ama aad joogto halkan waxaad dooran doontaa labada mid aad tahay corporate ama cash on delivery halkan waxaad gelin doontaa ganacsigaada waxa uu ka shaqeeyo aad ka dooran doontid hadii intaas midna uusan ahayn waxaad dooran doontaa others halkan waxaad gelin doontaa bishii inta aad is leedahay waad diri kartaa kadib waxaad dhihi doontaa next waxaadna u gudbaysaa step-ka afraad oo ah inaad samaysato password ama code kuu gaar ah si aad ugu soo gasho koontadaada aad ku leedahay halkan kadib waxaa lagu sheegi doonaa inaad isku diiwaan gelisay si dhammaystiran waxaadna sugaysaa in la hubiyo akoonkaaga.